لكن waxa ku socda deegaankeena weerar lagu dhaqan gidiye dadka waxa ku socda anuu taariikhda hadda ma xusuusto laakiin dagaalkii ingiriiska iyo guud ahaan barre Yurub ka ay ku qaadeen wadanka China oo loo dhan jiray the Opium War in Mandoriya inta la beero sida lagu geyn jiray wadanka China oo dhalinyarti gacanta lagu dhigay sirdoonki gacanta lagu dhigay tan ila China ay ku baraarugeen un generation dhan oo fadhiga ka kacaynin oo dhaqaalihii burburay oo gidaarada wada jiifa sidii oo kala deegaankeena is jirta waxa jirta xashiishad badan oo laga soo geliyo shashabane dad ba ka shaqeeya cid kasta ku lug leh hargeysan lageeya dhalinyar oo dhan xashiishadaas cabta kufsigan iyo waxan keenaya waa laba arimo oo dhawaad maanta waxa inoo martiya caawa siraajada oo xaaladda deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan dalka Itoobiya iyo wararkii ugu dambeeyay iyo xaaladda deegaankeena maanta ku jiro inaan warbixin doona marka soo dhawaad maanta waxa ku soo dhawayn doona insha Allah siraajada soo dhaw hadii aad maqlays waan dhawahay een aad iyo aad baad mahadsan tihiin waxa jecelahay marka xaaladda wadanka kulleyd ee caalamku maanta isgool baa lagu fadhiyaa oo wixii socda waa la wada maqlaa xaaladda wadanka Itoobiya waxay ku jirtaa waqti wada hadallo dagaaladii muddada labada socday dadaal la wado in la soo afjaro heshiis lagu soo galay wadanka South Africa haddana Nairobi la wada joogo heshiis lagu soo galay wadanka South Africa haddana Nairobi la wada joogo heshiiskaas marka waa la soo dhaweeyay walow ma aragtay dhibaatadu in heshiiska iyo waxa la sheegay ee lagu dhawaaqay ayna ahayn qaabkii loo fulin lahaa ay tahay ilaa iyo hadda mas-uuliyiinta labada dhinacba Kenya ay joogaan maca labadii taliya ciidan waxay u muuqataa in qodobka ugu muhiimsan oo ah qodobka lixaad oo sheegaya arrinta hubka dhigida ilaa iyo hadda inaan la isku waafaqin baad moodaa daba dheereynaya waxay la muuqataa in heshiiska waxyaabo aan ku yar cadcadayn qaabka loo fulinayo oo sababo jira awgood in qaarna dastuurka lagu lifaaqay qaarna midnimada Itoobiya iyadoo la ilaalinayo in laga daayay waxaan filayaa marka aniga sida ila tahay ilaa hadda in laysu mari la yahay qodobka oranaya hubka dhigida oo shuruud ku xiran tahay waxyaabaha kale waa wax dastuurka lagu lifaaqi karo laakiin qodobkaas in TPLF to ay doonayso in ciidamada Eritrea marka hore ay meesha ka baxaan TPLF tuna asalba dad inta badan municipality-goodu iska badan yahay marka marnaba laakiin xagga ayna seegaynin waxa weeyaan xagga shacabkooda marnaba wax iyaga in aan saacidaynin ulama tagayaan way ka taxadarayaan heshiiskan marka guud ahaan hadda waxa laga fili karo iyo steps ku maray iyo arrimaha kalifaya waxa kalifaya laba arrimood kow TPLF oo iska daashay muddo badan cunuqabatayn ay saarnayd shacabkii Tigreeguna ay la go'doomeen shacabkiina dee waxay cunaan iyo waxay cabaan u baahan yihiin muddo laba sano ah ay dagaal ku jireen khasaare badan gaadhay hadda marka isaga baahan survival xagga maaragtay shacabkooda inay u turaan oo gorilla fighting daba dheeraado oo kalena ayna ku geli karaynin shacabkii maadaama shacabkii lagala hoos bixi karo oo nin gaajaysan ee cidda ku dhibiyaha siisa iska raaci karaan inay gargaar helaan ba u baahan yihiin qodobka xagga dowladda kalifayana waxa weeyaan Itoobiya waa wadan dhaqaalihiisu uu ku xidhan yahay wadamada reer galbeedka oo ilaa xilli salaasa gacanta lagu soo hayay marka dowladdu hadda ma karayso dagaal daba dheeraado oo muddo sii socda dhaqaale ahaan ayaynu u awoodi karaynin waxa kale inuu awoodi karaynin xagga diblomaasiyadda wadamada reer galbeedka iyo xiriirka ay la leedahay oo isaguna sababta dagaalkaas dirti u wadamay deymihii ay qaadan jirtay oo la yiri wadan dee dagaalka socdo diin ma siin karayno IMF tuna inta badan dee waa meel dadka reer galbeedka una ay influence gareeyaan qasnada dowladda oo lacagta ma taqaanaa lacagta adag ee dibadda wax lagaga soo gadan karo ilaa 20% hadda ay ku filan tahay adigu xaaladda dhaqaale ayay Itoobiya ku kalifaysaa ala kulli xal heshiisku meeshu hadda taagan yahay hadaan eegno progress badan baa la muujiyay waa la soo dhaweeyay ilaa iyo hadda waxaad moodaa haddana qodobkaas xagga hubka dhigidu in shuruud ay ku xiran tahay aqliyana marka la eego waxay ila tahay waxa looga daayay Eritrea meesha in lagu xuso Itoobiya oo wadan madax bannaan wadanna wadan kale dhexdiisa iskama soo geli kara hadaan lagu macsuumin marka in halka lagu xuso labada dadka wax dhexdhexaadinaya inay dareenkooda ilaaliyeen xaggan kalena in
ليدهدو تكرها لوغه سو بخ غوبلكي iyagana in dastuurka loogu dhexle faaqay hadda marka implementation key madama la galay ma filayo TPLF duruf kasta ha haystay inay aqbalayso eritreyo oo wadankii joogta ee idinkuna hubka iska dhiga marka saddex arimood mid un baa dhici kara in wada hadalkan lagu kala koobo iyo in Ethiopia ay dawladda Eritrea ay runta u sheegto oo wadankan iyada mas'uul ka ah waa wadan madax banaan wadan dad kale iska ma joogi karto marka garta oranaysa adiga hadaan heshiinay Tigray iyo cid walba marka waxa mas'uul ka noqonaya Tigray waa part of Ethiopia waa horumiyo qalo waa dawladda Ethiopia marka wadankaaga inay dad ciidamo kala fadhiyaan adiga aan heshiinay ciidankan kala waa inaad ka saari karto meesha doodaas marka waxa noqonaysa mid Tigray way ku dhaganaadaan ee heshiiskana khatar gelin karta Ethiopia waxa ku qasban tahay marka Eritrea inay si official ah u tiraahdo ka baxa wadanka hadii Eritrea ay ka dhabaraadeeyto marka xeerka caalamiga loo soo raaci dawlad wadan kala soo gaashay bay noqoni reer galbeedka oo u malmalsan ee Ethiopiana fursad bay u siinaysa marka hadii Ethiopia ay tiraahdo in heshiiska saasad ku soo gasheen marka Eritreana waxba dhihimayno ee wadankiina badankiisii waa ruba qabanay ee kulka heshiiska wax lagu kala kacaya TPLF marka waxa u banaan iyo abiyi laba option baa u banaan haduna abiyi toos u la hadli karayn in Eritrea oo weli xiriirkooda uu danaynayo oo siyaasada nooca u tiliya u tal waxa labada meelood baa dhinacna dagaal bay lug ku jiraan dhinacna nabad bay lug ku jiraan dhinacna wada hadal mid walba wuxuu rabaa saddex arrimood bay inay saacido marka haddii abiyi rabo inayna kala dhimanin isayaas si toosa waxa la sameyn karaa ba ila muuqataa in TPLF ba heshiiska lala galay waa uu siyaasiyo dastuuriya TDF waxa la ila laakiin ma jiro waa wax dagaalka ku sameysmay waa Tigray Defense Force haddana cidda wada hadlaysa waa ciidankii noocaas ninkii xukumay iyo ciidankii Ethiopia kii xukumay waxa muddo markaa wax in la sameyn karo oo kale qodob kale oo shacabka Tigrayna garantii siinaya xagga amnigooda heshiiskuna uu ku socon karo oo ah in TPLF na heshiis qaadato TDF na ay hubka iyo waxa ay intii la wareegtay noqoto kuwi shacabka Ethiopia ka difaacaya marka taana haddana Ethiopia ma aqbalaysa baata ala kulli xaal waxa ila muuqataa hadii qodobka aan meel la saarin heshiisku khatar buu ku jiraa marka ugu dambeysana waxa laga yaabaa xitaa even haddii Ethiopia ku adkaysato qodobka TPLF tan mid bay ku adkaysan kartaa oo oran kartaa hadii anaga TDF waxba naga ma gelin anagu TPLF baan la yiraahdaa heshiiskana wax TDF la yiraahdo kuma jiro marka sida oolo oo kale anaguna mas'uuliyadada kaabanaan kana iska marino heshiiskana cid dal heshiiska la galay waa anaga marka inay kuwaasi marka fallaagaha daraa ay dib u noqdaan kuwana ay danayaan in shacabkooda gargaarka iyo nidaam amni iyo xukunkoodii ay hantaan taasina waxay keenaysaa in dagaalku wali iska sii socdo oo ooladii iyo TDF taasina ay marka dagaalka sii wadaan wareerkuna uu iska sii jiro maxaa caqabad ku noqon kara oo kale heshiiska qodobada kisako waxa ku noqon kara caqabad meelo badan waxa jira gudaha shalay jawhar uu qoraal buu soo dhigay inkastoo marka anigu aan taraa ku jirona aad u akhriyin saddex qoraal buu soo dhigay mid uu kaga hadlaya xaaladda deegaanka Oromiya midna heshiiska midna beesha caalamka marka uu leeyihiin deegaanka Oromiya ba dagaal baa ka socda marka maxay heshiiska lagu soo dhigay waay isagana oo isagaba dagaal baa ka socda xagga maxay reer galbeedku u daneeyeen qoomiyadda amxaaraduna ma daneeyayso heshiiskan inuu guuleysto waxay doonayaan Tigray in laga adkaado dhulkaan ay haystaan deegaamada laftooda kuwa fara badan waxay u arkaan maslaxadoodu inay ku jirto in dagaalku daba dheeraado oo la kala adkaanin qodobadaas oo dhan marka la isku daro marka wali heshiis 100% la oran karo geedi galay bacdama inkastoo oo dee la kala saxeexday laakiin implementation-ki weeye ilaa iyo hadda waxa Nairobi loo fadhiyo xaaladda guud marka sidaa tahay xagga amniga xagga dhaqaalaha Ethiopia waxay doonaysaa inay deeqo ka hesho IMF-ta qorsheheeday diyaarsatay deynta waxay diyaarsadeen oo kale burburkii gaaray ee dagaalku keenay in qorshe lagaga kabayo wasiirka maaliyadda wuxuu shaaciyay in Ethiopia u baahan tahay 1 trillion iyo 500 billion oo bir IMF-tu way hadashay haddana adigu steering committee kuwa abaa yimid
waxay u badan tahay marka laba arimood ee galbeedka oo Bush garaynaya heshiiskan in ay shuruud kaga dhigayaan Ethiopia deeqdu inay u soo marayso dabada Tigreega oo heshiiskan sidii u hirgala ay ku xidnaan doonto marka in la inta heshiiskan uu hirgalayna kolba waqtiga waa la isla waa la soo yaryareynaya Ethiopiana number 1 waxay doonaysaa inay deeq xisho waxaad moodaa wadamadii coalitionki dagaalka lagu xamanayay inay isku soo dhawaanayaan sida Masar oo kale ra'iisul wasaaruhu waa ki tagay hadda muxogaa saacad iyo wax noocaas ka hor Ridwan Hussein laftiisa qoraal buu soo qoray uu leeyahay lagu yar garan karo in wax yar jiraan uu leeyahay wadankii 70% gacantaana ku hayna meelaha uu ku hayna gargaarkii uu gaaray meelaha kalena uu gaara heshiiskana waxa keenay oo isoo taasi ku dhacday duulimaadka uu bilaawday inkastoo oonaan xagga TPLF ta war official ahaynin laakiin ilaa aan la dhaylsan karin oo isla TPLF ta uun dadkoodii aba ka jawaabay oo le arintaas waxba kama jiro 70% meel gacanta lagu hayna ma jiro 70% meel uu gargaar gaarayna ma taqaana ma jiro waxyaabaha markaas isku darto markaa waxa ku soo baxaysa in qodobba ay jiraan laakiin qodobada waxa biis aad u push garaynaya xagga reer galbeedkii iyo African Union iyo baahida meesha taalo oo laba qodob TPLF oo u baahan shacabkoodii waxay ula tagi karaan xagga siyaasadana waxay ula tagi karaan duruufaha jiraana inay waxay ula tagi karaan cunqabateynta laga qaado oo u furmo iyo Ethiopia oo dagaalkii inay ka joogsado dhaqaalaha hesha xujada reer galbeedkii hor dhigayna ka gudub dhinaca kale deegaamada iyo waxa qayadana steel shirar iyo baaqaq lagu soo dhaweynayo wada hadalka qaab hadalku aba kala duwanaado kuwa si khafiif ah uga hadla iyo kuwa aad u sii dhexgala taas marka xaaladda guud ee Ethiopia waa sida tan deegaankuna inta badan hadii jeer waxa hooyada saameeya ilmahaydana uu saameeyna uu dhinaca taas way kala qabtaa waa deegaan ka tirsan Ethiopia durufaha u goonidi waxa weeyaan anigu sidaan u arkaa hadda wuxuuga waxaad moodaa xagga amniga ma aragtay in mar hadii chain of commandigu ayna isku xidhnayn oo ina adkayn oo meel sharcigu lagu kala wax lagu kala dambeeyo waa inuu sharci noqdo kor iyo hoosba marka waad ogtihiin dilal baa iska dhacdhaca jeweeriye waad ogtihiin maalin kale oday baa la dilay ninkalo Axmed Hebel Hebel ayaa cishe dhaweyd isagana saa soo kale isagoo gudi ka soo socda la dilay yar kale oo madqana oo la fahay oo malaha ilaa 10 xabadood ay ku dhaceen suuqa cishe dhaweyd isagoo socda saa soo kale timaha maxamed la baxday baa lagu dilay wareerkooda ay ku dhamaadeen waxa jira xagga shaqalahaan badan baa iska jirta deegaanka waxa kor u kacaya waxyaabahan ee tuugada iyo China group-ka iyo bajajada lala cararayo kufsiga waxa soo dhan waa wax keenaya dhaqaale la'aanta iyo shaqo la'aanta dhalinyarta haysa kaga imanaya deegaanka waxa iyaduna aad fara badan ku haya oo aan jeclahay inaan gaarsiiyo codkayga club house-kan cid ku jirta iyo cid kasto oo damiir leh deegaankan laga soo bilaabo dabayaaqadii waagaana qoraal baan ka qoray 2019kii deegaankan weerar baa ku socda anigu hadda weerarkaasi cidaas aan wado oran maayo laakiin waxa ku socda deegaankeena weerar lagu dhaqan gidiyo dadka waxa ku socda anu taariikhda hadda ma xusuusto laakiin dagaalkii ingiriiska iyo guud ahaan bareer Yurubka ay ku qaadeen wadanka China oo loo dhan jiray Opium War in mandoriye inta la beero sida lagu geyn jiray wadanka Jaynaha oo dhalinyarti gacanta lagu dhigay sirdoonki gacanta lagu dhigay deetana ila Jaynuhu ay ku baraarugeen un generation dhan oo fadhiga ka kacaynin oo dhaqaalihi burburay oo gidaarada wada jiifa sidii oo kala deegaankeena is jirta waxa jirta xashiishad badan oo laga soo geliyo shashabane dadba ka shaqeeya cid kasta ku lug leh Hargeysa la geeya dhalinyar oo dhan xashiishadaas ay cabtaa kufsigan iyo waxan keenaya waa laba arimo mid kalena wax weeyaan kufsiga leftiisa oo lagu dhoofo oo kama dhigan isatay qodobadaas oo dhan marka waa arimo xasaasiga ee dowlad deegaanka goonida u sii ah waxa kale oo jecleyn carabka ku dhufta iyadana in badan roob baa la sugayay ilaahay baa la bariyay waqtigii abaaruhu jireen waa la ordayo oo dadku waxa beertaan baa la lahaa iyadoo ma taqaanaa ay dadku baahan yihiin oo ay ooman yihiin masuuliyiin baa baxaysay oo waftiyaal kala dirayay hadda oo roobkii yimidna dadkii wax ama siinaya shinnidii ama wacyigelintii baa la wadayba loo baahnaa
xilligi ay ku haboonayd ee wax soo saarka waxa mudayadana in laga mashquulay xagga political halka lagu mashquulay waqti ayna munaasib ku ahayn in la ururdayay guud ahaan marka xaaladda deegaanku aan marka laga reebo qodobada iska caadiga ah oo dhaqaalaha iyo duruufaha wixii uun ay tahay dhanka bulshada in wax laga qabto waxa ay la tahay waxa ugu muhiimsan waa dhanka wacyigelinta iyo arinta xashiishada iyo waxyaabaha mandate-ka dawladda xageeda la jiro oo shaqo la'aanta iyo kala dadsani fara badan qeydaha abniga tusaale ahaan waxa jira marka ciidanku isku fara badbato xanaana una lahayn dhibkeeda iska leedahay magaalada jigjigo kara ama council walba waxa la yiri ciidan booliis ah iska sameysto oo gooni ah kuwii way joogaan kuwii kale arma batankina way joogaan oo magaalada ka shaqeynaya booliiska caadiga ah u joogaa li booliiska u joogaa taas waxa keenaysa marka gidaar walba booliis baa taagan haddana dadkii way cabanayaan qaabka amniga looga shaqeynaya lafteeda ayaa marka aan ahayn qaab amniga looga shaqeeyo askarigii isaga kalifaya qofka inay isku dhacaan qaabka ula hadlayo siduu u baadhayo mararka qaarkood meel bajaajar oo la baadhaya la istaajinayo wadada dhan baa mataqaanaa jaam noqonayso la isku wareerayaa marka waxyaabahaas waa wax ku tusinaya nidaamka chain of commandigu inuu aada u hooseeyo waxyaaba yarar oo kale iyaduna waxaa jirta nidaamka ama sixirbararka loola dagaalamo ama ganacsiga goboladu waxay ahayd inay waraaqo soo qoraan oo raashimada iyagu inta usoo qortaan gobolkoodii cidi la geeyo waxyaabaha layaab kale la furi kari laayahay ilaa hadda taaga oo sibid kabinaagu muddo laga joogo 20 cisho waxaa la go-aamiyey sibilkii maadaamuu qaali noqday in gobolada lagu kabo marka gobolka inay waraaqo usoo qoraan cidi iyagu ay doonayaan dadana gobolka la geeyo arrinta ganacsiga marka loo geeyey kabacdi dib baa loogu noqday ilaa hadda waa laga dhammaan kari laayahay kabinaagi dhanna go-aankiisii xafiiska ganacsigu ka socon laayahay marka cid baale marka gobolladu dadka ay soo qorteen mooye dad kalaha lagu waxeeyo waxyaabaha iyo kala daadsanaantaas waxay ku tusinayaan marka chain of commandiga iyo nidaamku inuuna aada isugu xidhnayn marka waa inaha uun haddii aan kuu soo koobo xaaladda waddankaasi guud iyo tan deegaanka